baahan hadal dhaqdhaqaaq. Sidoo kale qaranada khaarijil mawduuc waxay ka mid ahaan dacwada ay ka raaday yihiin. Dhammaan telefoonkayga ugu horeeyo waa dhiginaya insha allahu tacaala codkiisana la maqlinayo. Anaa iska bilaabaya abukaafayaasha hadda isticmaalaya telefoonada waxaa la mid yihiin dadka maxkamada dhammaan maxkamada sare dowladda puntland waxay kacfaasanayaasha kale ah cabdifataax cabdiraxmaan wasane ina faadumo cari 24 jir ah. Ku dhashay hargeysa qaran u yihiin qaran mustafa maxamed jaamac, qaran xabiib cabdullaah ciise iyo qaran axmed saraad maxamed. Cabdishakuur maxamed dhiga ina khawiijo maxamed 46 jir ah ku dhashay muqdisho, qaranna u yahay cabdirasaaq maxamed faarax. Kana soo qaatay xukunka tasiyuus yahay maara isbaaro gacna isbaaro 15/2019 kuna taariikhaysan 3/6/2019. Kana soo baxay maxkamadda rafaanka gobolka Nabeel ayna dhinac ka tahay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo xafiiska xeeraaryaha guud ee dowladda Puntland kuwaasoo ku waleysan qodobada kale ah 372 qodobkaasoo macnihiisu yahay khatargelin ammaanka guud ee dalka, 398 oo tilmaamaya kufsi, 401 oo ka hadlaya afduub, 434 qodobkaas waa qodobka ugu culus oo ah diin oo qodobada ku waysan yihiin. Qodobka 404 isagana wuxuu tilmaamayaa xagga xeerka dhaawac maxkamadda intaneed dhaawac la geystay. Qodobka 468 tahdiid oo aada u soo jeedisay xaaraanta. Dhammaan qodobadaha soo sheegay waxay ku qoran yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku eedaysan yihiin nimanka noocyada hore soo sheegay oo raxbaankeeda usoo qaadeen qaranadii oo noocyada soo xubsanay. Qodobka 4aad iyo qodobka 7aad xeerka kufsiga dowladda Puntland maxkamaddu way furan tahay, dacwadana waxaa biraabaya cidda soo qaadatay cabashada. Maxkamadda sare dilo jooga waa cabasha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
sidaa la socotaan mudanayaal, maanta waxaa la geystay jalsadii labaad ee kiiskii kufsiga ahaa ee ku eedaysnaayeen saddexda eedaysane ee aan laba ka mid a qarannadu ahayn. Sidaas darteed kiiskii dib baa loo dhigay maanta, xukun iyo go-aan lagama soo saarin maxkamadda sare. Sababta kiiskii waa ballaadhay, furcuyuu yeeshay, waasna u tuhur uga soo baxay. Sidaas darteed maxkamadda saa la socotaan maxkamadda saddex: maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda rafcaanku waxa weeye waa mawduuci oo qofka markhaatiyaashii meelihii wax ka dhaceen baa la tagaa, haddii uu yahay waa lasoo markhaatiya waxaas. Laakiinse tani waa qaanuuni oo waxay fiirisaa qaabka maxkamadii hore wax u soo mareen. Sidaa ogtihiin annaga laba baan uhayn, laba nin baan laba eedaysanaan qarano ahayn oo walaal ah. Eedaysanaha koowaad cabdifataax cabdiraxmaan iyo cabdisalaan. Labada eedaysan mid ka mid ah ayaa qirtay, midna kuma jirin oo kiiska awalba ma gelin. Iska keliya waxaa loo soo qabtay inay walaal ahaayeen, isku dhigan ahaayeen iyo isguri deganaayeen. Kiis kale sii la sheegay meesha ka dhacday gurigiiba kama dhicinba oo lagu tuhunsanaa ee guri kale lalee waa ka dhacay, dad kalena ku jiraa leeyaan walka ka magacaaba maayo waxbay kama gelin, dowladda way taallaa. Sidaas darteed dabaa aragtaano daldallo badan baa ka soo baxay qaabkii sadhiida waxu baarisay in la tumo kuwii dhiyaanayga qaaday oo la rabay inay sheegaan haddii fara kale oo wax dambiga gale ay maqan yihiin soomaaliyeen. Qaarkiisana xoriyaha ayaan weydiinay su-aalo, ah xaggee lagu qaaday dhiyaanay keeya aamini kara oo meesha ugu musmaasu badan caalamka meesha madaxweynaha ku faanay lagu shaqaata uu ku yiri kamada darbaarmaciidamadiisa iyo shaqaalihiisa iyo wax walba. Wuxuu kaloo sheegay waxaan weydiinay su-aalaha ma laga helay laba dheenaya isku mid ah, waa ka gaabsay arrintan ka jawaabo. Wuxuu kaloo sheegay in gaalkii soo qoray oo islaam aan ahayn aan la aamini karin uu yiri saddexdaas isku dhiyanayga ah lagama saari karo mid ka mid a. Waxaa moodaane wuxuu ku gaaray arrimahaas ka gaabsaday. Marka halkaas maraya insha allah guul baan rajaynaynaa maxkamaddu inay jabiso xukunkii hore ninka qirtay annaga lama taallo, inkastoo la rabo maskaxdiisa in la baaro iyo caafimaadkiisa in lagu qasbay. Hase yeeshee anugu waxaan awoodda saaraynaa dhibanihii kale ee dhibanaa eedaysanaha saddexaad ahaa oo lagu tacadiyey muddona iska xirlaa inaan awoodda saaraynaa. Kiiska maxkamadda waxaa oranaa maxkamadda sideeda sare waa qaanuuni sanadi sheegay qaabka wax loo soo maray bay fiirisaa oo qiimeysaa iyadoo markhaatiyaashii iyo sida wax u dhaceen iyo wixii ma baadho oo dib ma baadho. Waxaan malaynaya dalgalnimo badan ka aragtay maxkamadda darajada koowaad
rajadan qabnaa waxa weeye kiiskii la jibiyo ninka muwakilkayaga sanaha saddexaada oo waxba sameyn dambi gelin qiran ku cadayn markaati aan loo hayn in loo socoliyo xuquuqda in loo socoliyo sharaftiisii iyo sumcaddiisii iyo xoriyadiisii islamarkaana waxaan ka rajaynaa waxooda inay u xukunto magdhow maadaama sharaftiisii la dilay sumcaddiisii la dilay karaamadiisii la dilay intaa iska xirnaa oo si wax dambiyna gelin keliya waxaa lagu eedeeyey waxay walaal yihiin eedeysanihii qartay dambiga inuu soo kusi geystay aan dilka aan geysan ilaa iyo bilow maxkamada maxkamadihii kala duwanaa aad soo marteen waxaad idinka ku doodaysan ka abukaatayaal ahaan inay dabeen ragga aad qarimada u tiinaysaan hawshaan gelin waxayna ka caddeeyeen meesha horteeda qaybtood inay gashay qaybta kalena la gashay oo ay weliba dili ka geysteen idinka ma la micno tahay inayd xataa idinka naftirkiina waxba idiin caddaynaa madax dhulka la dhacayseen may annaga looma aha annaga waxay noo sheegi wayo qof kalenu qor kuma hayno mana khasilno waa dhaarinaa keliya dhalinyaru loo aftax uu sheegi waayo markii hore annagu kiiska hadduu wey qofki inuu gala iska qaraan dhahnaa dembiga lagaa gooyo wixii doon lagu dhaca laakiinse maanaa taligelin oo maanaa oran ilowilo waa gashay waan ku qaranaynaan xaashaalla lagana sirtoodo annaga xaqii caashee lehel annaga rabnay waxnoo ka sare alxamdulillahi rabbil caalamiin haddii maanta waxaa alxamdulillahi rabbil caalamiina caasha oo dhibatay oo laashayn ahayd xaqeedin la helo waa alxamdulillah in cabdisalaan xoriyadiis loo socdo xaqiis oo aan faada lagu dilin iyana waa alxamdulillahi rabbil caalamiin marka idinku hadda cabdisalaan baa ku dadaalay hadda cabdisalaan baa ku dadaalayna annaga kii kale saa qirtay we don't give care